gudoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo weheliyo afayeenka xisbigaasi barkha jaamac batoon ayaa maanta kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee saxaafadda somaliland. kulankaasi oo ka dhacay xarunta guud ee xisbiga wadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo wariyaasha hay-adaha kala duwan ee saxaafadda. gudoomiyaha ayaa bahda warbaahinta la wadaagay sida uga xun yahay eedda xukuumaddu u soo jeedisay warbaahinta, isla markaana waxa uu ku booriyey ilaalinta qarinimada iyo sida ay somaliland u sii wanaagsanaan lahayd, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii: "Waa xisbigu taageersan yahay madax bannaanida saxaafadda somaliland ee ku qoran dastuurka jamhuuriyadda somaliland. madax bannaanidaana uu garab taagan yahay inay helaan saxaafaddu. saxaafadda madax bannaanideeda waxaan u taageersannahay inay dhaliili karaan xisbiga wadani haddii uu khaladaad sameeyo ama la toosinayo, sidoo kalena axsaabta qaranka iyo xukuumadda. runtii waxaanu ka xunnahay habdhaqankii xukuumaddu muujisay muddooyinkii ugu dambeeyey ama xukuumaddii kala dambeeyey ee kulmiyey, gaar ahaan ay kula kacday saxaafadda madaxa bannaan, haddii tacadi tahay, hadday xarig tahay. intii hore waaba soo dhaafto, maanta qarandumis bay ku eedaysay saxaafaddii. berigii hore xisbiga wadani bay reyn jirtay xukuumaddu, iyadoo wax raada weyday oo 100 jeer ama waraaqo beena samaysay ama joornaal wax ku qortay. arrintaa eedaasna ay u soo jeedisay xukuumaddu saxaafiyiinta ama saxaafadda somaliland ee madaxa bannaan. runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, iyadoo wax caddayna soo saarin ama aan soo bandhigin. waxaan ognahay duruufta qallafsan ay ku shaqayso saxaafaddu. somaliland saxaafaddu waxay ka soo bilowday stencil la rogo iyo waraaqo A4 maantana halkay maraysa waynu ognahay. jamhuuriya taalka soo fadhida halka soo bilowday waynu ognahay. saxaafaddu waxa somaliland u keentay magaca ay maanta haysato iyada u keentay, waxay kaga dugantahay soomaaliya iyada u keentay, adduunku inuu kusoo dhiirado oo ay magac yeelato saxaafadda madaxa bannaan ee somaliland ka mas-uulahay. waasa yeeshee de waxay ugu abaalgudday xukuumaddan maanta joogta waa ognahay. maanta waxaan idinku yeernay inaynu iska wareysano duruufu ha qallafsan ay ku shaqaysaan. waanu ka xunnahay eedayntaa laydin soo jeediyey. Gulad Maxamed Aadan, Gulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. fadlan nagu xidhno. adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.